buuni waa nin aan ku tilmaami karo inuu yahay waslad xun oo xaaraan ah oo ku jirta shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland. Buuni waxaa fashilkiisa kugu sugan waa saaqidkii jaamacadda Camuud laga soo eriyay Buuni. Markii uu GPA-giisa gaari waayey ama GPA-gii uu gaari waayey grade-kii loo baahnaa uu gaari waayey dhibca, Buuni wuxuu noqday in jaamacadda drop out laga siiyo. Cabdirashiid Salaabaan Geelle, ku-xigeenka xogeyaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani, waxa uu jawaabada ka bixiyey eeda maalintii shalay ahayd ee siyaasi ee Cabdinaasir Buuni uu jeediyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Cabdirashiid Geelle waxa uu ku safeeyey siyaasi Buuni sida tan: inaan ka hadlo tiraba saddex qodob oo ka koowaad uu yahay maalintii shalay ahaa waxaa ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga kulmiye oo Buuni oo aan anigu u aqoonsanahay inuu yahay nin ku sifoobay inuu ka hadlo waxaan xaqaaiqa iyo xaqiiqada ku dhisnayn. Buuni waa nin aan ku tilmaami karo inuu yahay waslad xun oo xaaraan ah oo ku jirta shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland. Buuni jawaabtiisu waxay ku filan tahay Buuni waa ninkaynu ognahay, ninka musharaxa madaxweyne xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro oo ah mas-uulkii saddexaad ee qaranka muddo dhowr iyo toban sannadooda, leh karaamo iyo maamuus iyo milgo madaxnimo leh halkii la ka ixtiraami lahaa uu ka xishoon lahaa. Buuni oo Soomaaliya madaxiisa ay saartay lacag shan kun oo doolar ah oo firdhadkiintu Soomaaliland soo galay, xisbiga u cid galay, xisbiga u cidna ku fashilmay siyaasaddiisii, marka u kala sheekeeyey xisbiga u cid iyo xisbiga kulmiye oo madaxtooyada ah inuu u kala sheekeeyey Buuni. Taa wixii ka dambeeyey Buuni wuxuu yimid hoggaanka xisbiga wadani isagoo codsanaya inuu kusoo biiro annagoo og bad image-ka ama sawirka xun ee laga haysto inuu ognahay. Buuni waa la diiday hoggaanka xisbigu inay qaabilaan oo xisbiga kusoo dhaweeyaan. Buuni wuxuu tegey xisbiga kulmiye han iyo himilo iyo rajo uu abuurayna ma jirto, isagoo kaga gabanaya Buuni isagoo kaga gabanaya madax furashada iyo kiiskaas dul hoganaya iyo ceebaha dul hoganaya iyo dhaliilaha dul hoganaya ee madaxiisa la dul dhigay oo aynu ogeyn firdhadkii xisbiga kulmiye wuxuu u galay si aan loo xidhin. Buuni waxaan leeyahay isa soo caddee waxa weeye adigoo ceebahaasi ku dul hoganayaan inaad madaxda qaranka ama madaxweynaha maalmaha dhow in sida briberka inta lacag lagugu soo shubto lagu yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro oo dalkan wuxuu soo gashaday la og yahay mas-uulkii saddexaad ee qaranka muddo dhowr iyo toban sannadood ahaa lagu yidhaahdo cay kii adigu waxaa ku hadli lahaa ma tihid dib iska hubsan ka odhan lahaa. Buuni waxaa fashilkiisa kugu sugan waa saaqidkii jaamacadda Camuud laga soo eriyay Buuni. Markii uu GPA-giisa gaari waayey ama GPA-gii uu gaari waayey grade-kii loo baahnaa uu gaari waayey dhibca, Buuni wuxuu noqday in jaamacadda drop out laga siiyo ilaa yowmin alhaada. Waxaanan tilmaami karayaa wasiirka hore oo xukuumadda kulmiyaha maalidood wuxuu sheegay in la isticmaalay isagoo aad u yar. Buunina wuxuu ka mid yahay dadka iminka xisbiga kulmiya isticmaalayo, welibana waqtiga kooban se briberka uu isticmaalayo. Kaataasaan kaga gudbayaa Buuni, waxaan u gudbayaa khudbadii madaxweynuhu shalay uu ka jeediyey jaamacadda Hargeysa. Madaxweynaha qaranka waxaa leeyahay, madaxweyne siyaasiyiinta Soomaaliya taga ha iskugu keensinaadaan oo isku mid haynoo noqdaan. Siyaasiyiinta Soomaaliya taga waxaynu u naqaanaa niman shaqo tegey oo inaga shaqo tegay oo calooshadu shaqaystayaala qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aan matalin, mudane madaxweyne meel ha ku wada joogaan baan kuleeyay siyaasiyiintaasi. Shalay waxaa igu soo duulayey madaxweynihii qaranka oo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo jaamacadda Hargeysa aasaaskeedii iyo buddugeediiba iyada iyo qoyskooda ay lahaayeen inuu madaxweynuhu sheegay inay halkan xaadxaadhay oy xamar in la tagaana ay tahay wax lala yaabo. Madaxweyne wax lala yaabo waxa ah marka dadkii qaarna xidho qaarna aad xamar u dirto inaad eriyataan oo markay xorriyadda qowlka waayeen mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Nuuraddiin Culijoog oo saxaafadda hadda hor taagan milgaha iyo maamuus kale ka tirsanaa markuu waayey goob uu ku soo bandhigo mihnadiisa saxaafadeed wuxuu go'aansaday inuu Soomaaliland gooraan habeenna ahayn maalinna ahayn uu ka huleelo. Waxaan ku tilmaami karaa Nuuraddiin Culijoog inuu ahaa nin dhalinyaro ah dalkiisa dadkiisa ku kalsoon, dadkiisa dalkiisa aaminsan, inuu Nuuraddiin isagoo xamar jooga uu ka soo hadlayo uu yidhi madaxweyne maxaad igu soo eriyatay, madaxweyne maxaad waddankayga iga soo fogeysay, meel aanan rabin, madaxweyne maxaad ii keentay.
ayaan darro ah madaxweynihii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya inuu shalay dhalinyarada uu uga hor qudbadeeyo qofka xamar tagay waan la yaabanahay oo qof aan caadi ahayn. Madaxweyne, isdhegayso, waa dadkii adiga kaa cararay. Waxaad nasiib darro ah kuwa kale oo maanta xabsiyada ku xidhani berri markay soo baxaan waxay samayn doonaan garan mayno. Waana midhihii iyo intifaacii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa dadkii la ilaalin lahaa xuquuqdooda dastuurkoodii ayaa damaanad qaaday saxaafadda. Waxaan tilmaamayaa madaxweyne, soo daa kuwa xidhanna, kuwa xamar tagayna cafis u samee. Mushkuladdanna adunbay kaa bilaabmataa, adigaana kugu dhammaata. Waxa wax lala yaabo ah oo shacabkii Soomaaliland la yaabeyhin madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland ee la rabay doorashooyinkii Soomaaliland inuu ka hadlo 13 November inay dhacday inuu ka hadlo inuu ku mashquulsan yahay doorashada 15 mee xamar ka dhacaysa. Madaxweyne, inooma taala taasi, innaga tayna inoo taala. Dalku maanta badbaadu kaaga baahan yahay. Doorashada xilligeedii ku qaban midaan madaxweyne, inta tiisaba daryeelaata kale madaxweyne ku dara, inta doorashada xamar ka dhacayso aad u qahanqal taagayso. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, Soomaaliland baa doorasho u baahan. Shacabka reer Soomaaliland, waxyaalaha adduweynuhu inagu faano iyo midhahaynu iibgeyno waxa kow ka ah waa nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Doorashooyinku madaxweyne hadday inoo dhacaan, legasiga aad ka tegaysa ama dhaxalkaad ka tegaysaana wax wanaagsan buu noqonayaa. Soomaaliland laba sannadood oo muddo kordhina dhawaqna soo gaaraya waa extension, waxa loo hamiyadig leeyahay oo madaxweynuhu odhadka u gelinayo guddidii doorashooyinka qaranka. Waxa loo hamiyadig leeyahay waa extension. Madaxweyne, muddo kororsigu adiga danku ma aha, laakiin wuxuu dhibaato iyo hagardaamo iyo dhib ku yahay. waxa weeyaan waa aaminaadii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland beesha caalamka iyo nidaamkii isku tanaasulka is aaminaadii doorashooyinka ayuu meel ka tuuraya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, doorashada waqtigeedii ku qabo. Doorashada lagaa rabaa 13 November doorashada lagaa doonaya. Shacabka reer Soomaaliland waxay qaateen nidaam, kii doorashooyinka xisbiyada furan bay qaateen iyagoo nidaamkii qabiiliga ka tegey. Nidaamka doorashooyinkuna wuxuu dhigayaa mudane madaxweyne kastaa shantiisa sannadood markay dhammaadaan muddo xileedkiisu inaanu extension sameyn inuu albaabka ka baxo rabitaanka shacabka madaxweyne ciddii la rabay marka ay timaado. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay doorashada waqtigeeda ku qabo, xilligeedii doorashada inoogu qabo. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Soomaaliland meel kastoo taageerayaasha xisbiga wadani joogaan, anigoo ka duulaya dhawaaqii musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay dhagaha u taagaan oo u dhig taagaan dhawaaqyada ka soo bixi doona labada xisbi ee mucaaradka oo maalmahan lagu soo foodale ka hadli doona arrinta doorashooyinka. Soomaaliland waxay heerka ku gaadhay waa doorashooyin madaxweyne, doorashada xilligeedii inoogu qabo. Taasaan maanta halkaa u yimidana idinku soo bayaamiyo. Buur iyo qayrkiina waxaanu ka leenahay Soomaaliland waslad xun oo xaaraana oo ku jirta weeyaan in laga qabtaana waa muhiim. Ibraahim Joogar, CBA TV, Hargeysa.